بنكيغا عالميغا اه اي بي اس بانك اياها بيني مدي حالي لقده فري مقالده هرقيسا واحد دافورك بنكيغا كسو قيب غلي مدحوين كوحيغانك سومال لان وسيرو حلوانو غنعصتو يقايبا كميدا لابين تبولشاد سومال لان دافورك مراسبة داني واحا هذا لكيشي ديه قدوميها بانكا اي بي اس بانك اي سومال لان مدن عبد الكريم مرق لغي وحنو بلاغادينا رنتي انا نهرمود كنو غنو سيدي بانانكا ودنك ووضا شغين لهايين او تشيغا اي بي اس بانكرو لغا قاتل عكتيسا بانانكا سومالي لان ودن اي بي اس بانك وابنك عالمية او اح بانكي لو ودلي هاي اما شير كمبني سيدا درتيد ودنك وحو يمي مدو امي كسند لغا تشوغو ايو شغادة حالكن كبلاوي ودمضا انو چار كان نهاي ayuu hore uga soo shaqeeyay waxa uu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo banking service ah muhiimadda halkan runtii aanu uga aasaasnay bangiga waxa ka uu ka ah ugu horeyn ama maaragtay qodobada in badan maskaxda dadka ku soo dhaca dadka isiraada entrepreneurs-ka ah ee isiraada wax aasaaso waxa ka uu ka ah inaynu shaqo abuur ugu sameyno daayirta jaamacada ay nooga soo baxaysa anagu kulliiba ma aragtay guud ahaan waxaan ixtiraam iyo qadarin u haynaa baanankii saaxadda nooga soo horreeyay oo suurta geliyay in adeegyada bangiga la barto marka ixtiraam farabadan baan runtii u haynaa waxaan ku dadaalaynaa inaan buuxino meelaha shaqada ka banaan waayo ilaah baa dhameystiran cid bilaadmi oo dhameystiran ma jirto service kasta waxba ka dhiman waxaan aad iyo aad u target gareynaynaa meelaha banaan ama ma aragtay gaabisku meelaha ku jiro inaanu buuxino annaga oo ugu dambeynay baananka waxaanu isleenahay arintaas si fiican ba insha Allah ta'ala wa yaragnimadeedii u leedihiin uga faa'iideysan karaysan waxaanu ballan qaadaynaa runtii inaanu hormuud ka noqono sidii baananka wadanku u wada shaqeyn lahaayeen oo jeega IBS bank uu qoro lagala bixi karo dhamaan dahabshiil Dar es Salaam premium bank iyo baananka kale la mid ah amal sida baananka caalamka maanta de kulliba regulatory body baananka siyaasadooda jeexay weyn la joogan dawladdu dhan baa joogta waxaanu aad iyo aad runtii u soo dhaweynaynaa waanu jecelahay inaanu hormuud ka noqono inaanu isku xirka baananka aad iyo aad uga shaqeyno oo jeega IBS bankaro laga qaato lacagtiisa baananka Soomaaliland oo dhan waxa iyaguna hadalka raacsaday gudoomiye ku xigeenka guud ee banka IBS bank Cabdirisaaq Warsame iyo Sheikh Maxamed Cali Gadle oo isaguna kamid ah guddida shariicada banka IBS ban waxaan ugu bishaareynaynaa bulshada reer Soomaaliland meel kasta ay joogan inaan u keenay adeegyo ayan hore u hayn oo number 1 ka yahay visa card iyo adeegyo farabadan oo bangiga IBS na aad wuxuu ugu faraxsan yahay inuu adeegyadiisii Soomaaliland keenay bulshada reer Soomaaliland ay ka faa'iideysan doonto haday ahaan lahayn ganacsiyada waaweyn kuwa yaryar kuwa dhexe iyo dhalinyarta shaqo doonka ah ama rabta inay hal abuurkooda xaqiijiyaan intaba IBS wuxuu diyaar u yahay in uu garabkooda istaago oo la shaqeeyo waxa kaloo dheer oo keenay kaarar caalami ah oo adduunka dhan lagu mari karo qofku ama dalha jooga ama dibadda ha jooga ku isticmaali karo sidoo kale waxa iyaduna markii ugu horeysay aan Soomaaliland ku soo biirinay in kaararkaas international kaankeena qaar ka mid ah ay xambaarsan yihiin sawirro ama ay ku calaamadeysan yihiin meelo caan ah oo Soomaaliland ka tirsan sida Buurteeni Sheekh sida maxaa la yiraahdaa Buurihiina Sahablood waxaan soo dhaweynayaa bangigan qiimaha weyn leh ee IBS waxaan u ducaynayaa walaalaha inoo keenay ee hawl wadeenadiisa waa u ducaynayaa iyaguna xuusha iyo arinta weyn ay noo keenayeen Ilaahay inuu barakeeyo intaasii kadib waxa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland gudoomiyaha banka dhexe iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka ganacsatada iyo waliba macaamiisha IBS bank baan ducaynaynaa IBS oo ku soo biiray baanka Soomaaliland inuu Ilaahay iyaga la tacabkooda iyo hawshooda u hagaajiyo waxaan kaloo ku ambalyeynaynaa adeegyadan faraha badan ee cusub ay ku soo kordhiyeen
ساحتي يقنا رنتي آدي بلغة مليلنا كان عسدتنا ويوبا أنتها عبارة زوكر نية أذي يحصب إلهي سبحانه وتعالى وحين وقرر الشيء إن إنه بنكيكا بركيو كان ديغو من دور وين كقاطا ورمركا جمهورية الصومالي لان مدحتا بان كان وين وقم هاد علينا إن مددا كابان أي ديار كروغيس يو شغديس أي كنشيرين أي حدنا إنو صو بنكيكا إنما أنتا بينو شاكين أذي كيدا آت كياد كالوغوبة حي حي IBS Bank waan soo dhaweeyaynaa waan duceynaynaa waan hambalyeynaynaa waan adeegsanaynaa ganacsata ahaan waan adeegsanaa gabagabadii munaasabada waxa hadalka qaatay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici marka hore aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ganacsade loo keentay bankan Soomaaliland keentay وأنا بارجنا وأنا لا هي لا هي هكذا هو بنكي كل إستا أعتقد هي وحكشري كهالان هذا الكوري فائدة دودي وأنا كفر حسن أنا حكومة هان إد كستا أو سومنلاند مال كشان إسا أما هاتو تلاقي جاركا أما هاتو إن ما دفع بدها سومنلاند وحيستا أما هاتو قرب الله كلام بدها كيمانية سبتو أقف كستا قالك المالك اللي جاي وهو قيم كقاضنيا خرمرك سومنا وشقاو أبوريا شا دايرة أتكشف تام بقولك طاعت خرنا عفسان سومنا كنور واو أسبوع كيسو في عيسى حلو ما تكشف سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل waxaan ku shubtay xil ma furan 10 dollar baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 5 iyo 10 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa